بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن ده وضيع أدي أتمنى دين سلام يا لما أنتي بقى أنت كحرن إن متغناي أما هات على تيد فيسبوك أما هنقطع حاجة إن يجلس صوت تي في كل سن تي في أنت بقى أدي أتمنى دين سلام يا بشرد سلام على دمر وبكون وشينا أدي أتمنى دين سلام يا لما أنتي بقى ما أنت وحن متغناي هلكم سو فلسطين أما عندنا يا بقى إن ندين سو كتب يا بشرد سلام عليه وحمان دوي تولى أن متغناي أن قان صدي إن أنا ك كرقيب قالوا إن بوسكا أمن عبد القادر إن أنا كرقيب قالوا إن متغناي كعذونك لا يرادو وحمان ت لا يرادو وبلن جيزور جيدو ويدان يرفع ربنا وحجرتا سوماليت وعادي عدون وناكسن ودون يي إن أي كهر تجان وحمان ت لا يرادو وبلن إن كزور جستان وعادي نقطة قبيارد وعادي نقطة بلود iyada hadii noqoto waxyaabaha kale xumaanta ahaa ee mataqaanay bulshada ku socoto dhanba inay ka soo horjeestaan oo isla markaana ay mar walba bulshadooda u soo gudbiyaan kulliba qeyrada dheer ee ay soo tuurayaan iyo wacyigelinta faraha badan ee ay soo tuurayaan dhalinyaradaasi kulliba xumba ku qaadanaysanba ila tahay in dad fara badan oo waxa jira markaa xumaanta iyo mataqaanay hadii qabiilad noqoto ee hadii noqoto mataqaanay balwad kale oo faraha kula jirtay intiiba aad mataqaanay aad ku waanuusid ama ku qaadanaysid oo aad isla markaa halka aad kaga hadhaysid runtii aad iyo aad waxaan u jecelahay kulli lama helo wax la yiri qof boqolkiiba boqol ahoo yacni isku dhan lama helo qofka bila aadanka ilaahay muxuu sameynayay kulli qof walba in buu leeyahy waxba mataqaanay kaasi a kulliba qof walba in buu leeyahy qof isku dhan maba jiro dunida markaa runtii anoo taa ogsoon ayaan haddana waxaan jecelahay inay bulshadeena soomaaliyeed yacni boqolkiiba toddobaatan inay xagga wanaagga ay ka raacdo ama ay wanaag wada noqoto oo mataqaanay kulliba qof walba wuxuu jecel yahay qofkiisa inuu qof wanaagsan noqdo qof walba wuxuu jecel yahay qofka nationkiisa inuu nation wanaagsan noqdo uu ku faano ayuu jecel yahay way qof bila aadan markaad hortaagantaad leedahay waxaan ahay soomaali baan ahay markaad leedahay waxa weeyaan bigtur baa markiiba soo baxaya ummadda soomaaliyeed sida ay tahay ummadda soomaaliyeed bigturka ay leedahay ayaa markiiba halkaa kaaga soo boodaya marka qof walba wuxuu jecel yahay dignitygiisa inuu mataqaanaa markuu leeyahay soomaali baan ahay inaad backgroundkaaga inaad ku faraxsanaato yacni ummaddaadu inay tahay ummad dhisan ummad taagan ummad wanaagga jecel ummadda mataqaanaa caalamka laga arko muraayada caalamka laga daawado la yirahdo olmajeerto lagu yirahdo ummaddaas waa ummad aad iyo aad mataqaanaa u dhisan u taagan ayaa qof walba qof walba qof walba bilaadan u jecel yahay marka runtii aanu waxaan jecelahay marka aynu soomaalilana ummaddeena soomaaliyeed in ilaahay mataqaanay wanaagga tuso in aynu ku faano soomaalinimada ku faano wixii xumaan inagu wada eena qaribaya ee dib inoola haray hadda aynu nahay ama dhallinyaro ama dad waaweyn ba aynu nahay in mataqaanay caqligu shaqeeyo oo laga haro waxa xumaanta la yidhaahdo oo wanaagga wadada toomiyaha wanaagga la qaado horumar in la tiigsado in mataqaana qof walba gurigaaga ka bilow wanaagga waxaa la yidhi haddaad doonaysid inaad horumar gaadhid gurigaaga ka bilow marka gurigaaga markaad wanaagiisa aad dhamaysid ayaad jiraankaagina caawinaysaa kii kagu xigina caawinaysaa kii kagu xigina caawinaysaa wanaaggu halkaasu iskaga tallaalma baa la yidhi guddi waxaan aad iyo aad u jecelahay maalin dhoweytoole arrimo ka hadlayay booska inaan halkan mataqaana aan yar idinka tataabto waxaa jirta dhibaatooyin aad iyo aad weyn oo nagu soo yacni beryahan sanadadanba in haysta ayaa jirta laakiin inagu dhibaato ma aragno dad fara badan waxaan arkay waayeel oo waaweyn oo adhala oo caruur dhalay oo haddana wixii uu arkay inaanay waxaan dhibaatoba ahayn ku dhex jiro oo iyagii qasanayo oo iyagiiba caruurtii baabi'iyey caruurtii yararayd ee soo koraysay futureka ahayd iyaga laftigoodii caruurtii baabi'iyey oo waxaan u arkay wax caadi oo arkaa marka anu aad iyo aad baan ulahay uga naxay aadna waan uga xumahay inay arrid caynka iyo caynkaasi ay dhacdo wuxuu ka hadlay maalin dhoweytoole shiishada bahasha la yiraahdee la cabo shiishadu waa balwad runtii ama waxa la yiri sigaarka shiishadu iyadaa ka strongsan qofka bila aadankana caafimaadkiisa uma fiicna yacni sigaarka intaa waxaa laga hadlaa tifiyada mar walba waxa dadka laga waanaya sigaarka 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 laga hadlaa iyo affectiga ku geysanayo inuu mataqaanaay kansar laga qaado inuu mataqaanaay uu naftaada waxyeeliyo intuu waa ogtiin kulli maaha madaanaan ugu imika halkaan sabariga maaha shiishaduna waxa lagu leeyahay afar jeer ayay kasii strongsan tahay bahalkaa sigaarka la yirahda la cabayo ayay kasii strongsan tahay dhiigaaga marka ay raacdo ee aad cabtid
كلي بقفك شيش تعبي يا مرأي اسمها يستوي إنه متغنى برود وليا من برود وحنو عبي أي تاي وحنو فتي سأفت جرانيسا لكن ديك ما كان عبتي ديك على هذا وحبس كبد سبت الوين بحكو قد عيا وحكو قد عيا يعني أدقي بس بدلية كل فاقدم بس بدلية وحيا بف أنا دمر كانت عادي هيد أنا تكون غاضين أما أنا تسميسين أيد مر كانت غاضي عادي كون قنية وحيرا ذن قالوا drugs في ذن قفك drugs كاستعماله حتى ما هدو قفت له كيس كيس كيسس ككلو كدوين بكوس تركيزي ينفتي سوى حقالي عادي ما بالغولي قفكاس عادي ما هاي ندو يعني drugs في استعماله قفكاس قف عادي ونورمال لغم سوقها مركار وانتي انون متقانا يدونين انان ايدين دسك عباء شنشد عباء ينقول بقى انو عادي عاد سوما لدم كوبلا نهاي لك عرفتي انك سوق الشي عرفت اي نوك انتي لكن تصبي نوك عدنا سومال هاتي نهاي وحوال بقو حن تصبي نوك عدنا مانا قران ايو واي تشاتك وحا ليرادو وينانك عوالي ليرادو ان بدن اوكا قيلن ايو لها تشاتك انك جوشي تشاتك انك داية وحين اتو بيا اي نوصو بيرتا او اي نوك انتا بيرتان اي نوك وينوك عدنا لعاك تيني مالكين انكو بحنا يعني وحا لعاق لقو بحنا ايو تشاتك وديابسا سيدا لو عنا ايو وديابسا قفان انتو وحو عنا وحو عروتي سدفكو ساروان هاي سنين ايا وحو يسكو ديا انو تشاد رادي وشاد عنا يسكو ديا ولعاك تي تشاد كو بحيا دا عروتي سنة ويقطان تاي عروتي سو وحي عنتو ما هاي ستو دا تشاد نو لعاك تي راسوك شاين تشاد بكورا دين حو دنيا انو تشاد كو عنا دا من الدادا و تشاد كو عنا يو هاوذو مرايا ومرقان سيني هاي يعني دا بغيو لسان ايا وحو بو سماني مركا هالكا سماني كاتو سيني وحا سيني دراغة تاي كوس دراغة دا دادك اسكم ذا markay daroogada ka go'o gidaar bay fariisana way gariiraan saasi gariiraan way gariiraan muqdimo dhulka ku dhacaan maalinta dambana heart attack baa ku dhufto oo dayo meeda meelaha laga qaadaa meelahaas ay ku dhintaan silic bay u dhintaan iyo darxum bay u dhintaan marka adigu maxaad qofka aad kaga duwantahay waayo adigan adigii naftaadi controli karilla chat hadaan cunin dadka qaar baa jira marka ay chatki ay waayaan yacni si kala noqonaya yani jirkoodu isbedelayo jinsigoodu isbedelayo si kala noqonaya admoodu si qofkan hayay kaba carisaysan qofkan aan muqdhar ka jaraaba marka qofkan in chat cunayo you can shisha dabiya intuba aniga waa isu ka mid weeyaan bal wada waa isku mid weeyaan droga aniga ay la mid tahay weeyaan jeeman doori ay la mid tahay aniga waa imaankaagu waxaan doorinaya waxaanad marka caadiga aad ahayd aanad samaysan bad markan samaynaysa marka runtii aad iyo xun jecelaa dadka waaweyn adarka ay waxa cunaya ama waxa sameeyay balwada ku fogan inaani caruurta yar yar soo koraysa mustaqbalka soo koraysa aanay baabiinin because anuu waxaan arkay imka hablo yar yar oo farabadan caruur yar oo farabadan inama yar oo aad iyo aad farabadan mustaqbalkiina soo koraya oo wixii wadanka ah oo aynu ku tiirsan lahayn oo aynu degree wada qaadi lahayn oo aynu ku faani lahayn maanta Soomaaliya ku faani lahayn ubadkeenin ku faani lahayn ee dalkeena inoo wax noogu noqon lahaa ee aynu dunida hortaagi lahayn ayaa qof weyn oo horay naftiisa ugu soo baabiyey intuu ka heeyay buu wuxuu geeyay hoggeeyay shishad buu siiyey chat buu siiyey ilmihii yar isagoo kale ayuu ka dhigan ilmahaa yar mustaqbal ma leeyahay ilaah baan ku dhashay ilmahaa yar mustaqbal ma leeyahay markaa ubaxaagii aad soo kacayay ee aad ku faani lahayd ee aad wax bari lahayd ee aad dunida hor dhigi lahayd dunida saa hor dhigi lahayd ee aad oran lahayd waa kuwan aniga dalkaygii dadkaygu waa kuwan waa dal walba dhalinyaradiisa ku faana ubaxiisa ku faana caruurtiisa ku faana wuu ilaaliyaa waxa xunbu ka ilaaliya wixii xun markaad u jiiday adigu waxaan aadaa bartay adaa cun jiray adaa yaqaanay laakiinse don't destroy caruurta yaryar ee soo koraysa aad mataqaana intaad jiidatid hogo gala gelisid ee aad shishada siinaysid imika caruurta yaryare en 14-ka yacni intay yacaan xitaa iska badaa wadankii wadankan imika aan joogo ee london baan ka hadlaya loo furtay businessyada loo furtay ee mataqaanahaye la geeyey ee halkaa farfadhiya ee ku cabaya baashaa ku cabaya cidii aad iska guraysaa yacni qof damir lihi cidiihii iska gurayo wuxuuni caruurteeni inoo soo kacaysa inagu destroy ben my we are inaga waxalaali wax inaga inaan mataqaanay aanu qaban karna ma jirto dadkii waaweynaa Soomaalida way dhinteen dad waaweyni nooma nool way dhinteen waa qaar mentality u dhintay oo dagaalkii iyo dhibaatadii iyo qabyaaladii ay maskaxda ka gasho dhintay oo daara iyo qaar wax weyn balwada dishay weeyaan
marka way dhinteen marka maxaynu zugeyna kuwan ku faaneyni ee aynu soo korsanayni ee ina bedeli lahaa generationkii ina bedeli lahaa ee aynu ku faaneyni haddaynu intaynu kaxayni hogugu furanay business u furanay oo lacag kaga guranayno nu siinayno balwadii dib u celinayno dariiqa dad ku taagnayd aanu ilmihiini waddada ku ridayno maxay kula tahay marka soomaaliya yaa ku ciidana yaa dalkaagi iyo dadkaagi yaa maxaad xagad iska sugeysaa maxaa qabanaysaa marka weligaayaalahaana saasaa lagu haysanaya weligaayaalahaana halkaasaa taagnaanaysaa weligaayaalahaana chaadkaasaad isku doltalaysaa generationka halkaas wadiiqadaasunbaad ku jirisa weligaayaala halkaa ka bixi maysid marka runtii waxaan jeclay dad islaam inuu nahay yacni alxamdulilah rabbilcaalamiin dad islaam inuu nahay waxa fiican inaynu waxa fiican isku hogaamino imika dad fara badan baa aniga markay mataqaana aan hadlo aan hadlo aan kulley waxbaa iga hadlinaya waxbaa igubaya waxbaan halkan usoo fadhiisanaya anigu iska hadli maayo hadal jecelliga maaha laakiin dad fara badan baa markay arkaan iisoo qoraya igu leh adumu maxay tahay mabalwada leedahay adumu caynkan baa tahay listen to me anigu balowdna malihi jaadna ma cabbo shishadna ma cabbo kana ma cabbo laakiin adiga iyo ubadkaaga iyo ubadkayga iyo kuwa soo socda ayaan waxaan anugu aan ka damqanaya aan ka hadlaya sida aan anugu uga damqanaya inaad adigu nooga damqatid baan aad iyo aad u jeclahay laakiinse haddaad bilaa damiir tahay qofku hadduu bilaa damiir yahay yacnii wuxuu allaali wuxuu keergaranayaa skype wuxuu allaali wuxuu doonu ku hadlaya wuxuu jecel yahay adigaagan damqanaya ee ka hadlaya ee hortaagan ee la walal waxaayo waxaas waa xun inaga joojiya futurekana ka joojiya igada haddaad adigu ilmahaaga aana dan yahay la kalahay kaygan anigu dan yahay la kalahay ma jecli ilmahayga aniga isoo koray inta la kaxeeyin hog lala galo balaayo layga soo baro anu ma jecli waxaan jeclahay meel caafimaad qabta iyo dad caafimaad qabta inuu ilmahayga la karana aad iyo aad u jeclay ilmahayga ma gaalan kula cararay gaalan bara wax kudhada ord gaalada raaban ku dhada soomaali waan kula cararaya ilmahayga waxaan leeyahay hooyo soomaali baa tahay soomaalida raac dadkaaga raac baan ku leeyahay ayo dadkayga aan raacay markaa caynka ayyihiin ay ilmahayga intay kaxeeyaan hog gelinayaan hog shishad ku soo siinaya ilmahayga ay mustaqbalkiisa baabinayaan maxaad iga sugeysaa marka meel fadhiyo halkan ku aamusan ku daawada iga sugeysaa haddaad ilmahaaga baabinsan ilmahaaga ma baabinaya dee ilmaha soomaaliyeedna si aan kayga uga damqanayaan uga damqanaya because waxaan jecelahay in aynu helno generation cleana oo waddankeena iyo dalkeena difaaca oo aynu ku faano oo aynu dadka hor dhignaynaano disis wadalkayga weyaan dadkayga weyaan waaye dal aan dad lahayn dal maaha haddaa igu raacsiisantiya haddii kaleba booska cabdikaadir aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya kacdoonka ogolay runtii aniguna garabkaagan taagan lahay wixii nagu soo biiraya ee doonaya inay xumaanta ka hadlaan ee dhallinyaraha ama dad waaweynba intaba aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa waa ray aan ku raacay waa ray aan aad iyo aad u jeclaaday dhammaantiin baad baan idin salaamayaa ummadda soomaalida walbaa joogtaan khayr baan isku ognahay waxaan isku ognahay dagaal iyo wanaag baan isku ognahay in aynu iska hortaagno wax walba xun dalkeena iyo ubadkeenaba dhammaantiin baad baan idin salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa